xaliimo muuse yuusuf oo ah qurbajoog ka soo jeeda jubbaland oo dalka dib ugu soo laabatay ayaa xaafadda new kismaayo ee magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose ka dhisaysa xarun wax lagu bari doono caruurta aseeyaasha ee aan haysan waxbarasho, iyadoo ay xarunta ka kooban tahay saddex qayb oo kale ah: madrasa qur-aanka kariimka lagu barto, iskuul maadiga lagu barto, garaash farsamada gacanta lagu bari doono caruurta madrasada wax ka baran doonta. Madrasada oo magaceedu la yiraahdo Al-Nuur ayaa waxaa booska ay ku taalo oo 12 boosa bixisay Xaliimo Muuse Yuusuf, iyadoona laga dhisay madrasadan oo wax lagu bari doono caruurta kabaha caseeya ee aan helin waxbarasho. Waxaana hadda ay bilowday dhismaha madrasada Al-Nuur oo heer bilow ah maraya. Waxayna sheegtay in dhismaha ay bilowday laakiin aysan awoodin inay dhammaystirto. Waxayna bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in ay ka qayb qaataan dhismaha madrasadan oo wax lagu bari doono caruurta caseeyaasha. Waxaan ku tabarucay 12 boos oon ugu talagalay madrasa iskuul oo iskuulkii oo waxa dhan ku wada baxaayo qur-aan hadday noqoto, maadiga hadday noqoto, oo ay nooca oo saynisyadii leh, garaash oon ugu talagalay garaashka mechanicalka, solar blanka insha allah biidnillah oo important u ah. Waxaana u dhisayaa ka murgay oo murugtooda aniga inta i keentay oon qaracan igu riday ilmo yaryar uu kabloo dhiibaya masjid hortiisa fadhiyo. Kabtigu casayni wuxuu soo fariisanay ii 11 o'clock, waa 11:15 ama 5 saac saa u dhahdeen, wuxuuna ka kacayaa 4 saac iyo bar, maxaa la 10 saac iyo bar, waa 4 galabnimo iyo bar buu ka kici derbigaas. Nolol kaloo ka dambeysa male. Markaan arkay Cabdiyare 8 jir ah oo hadda 12 sano galay, waxaan dhahay Xaliima Cabdiyare is gone, wuu tegey. Macnaha cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Try dhulkaygii baan bixiyey 12 boos, waana aasaasay. Aasaaska waa bilaabay, waa shaqadii waa ii socotaa, laakiin ma wadi kari. Waxa aan rabo, hamiga aan rabo ma gaarsiin kari. As a governmentiga Jubbaland, governmentigii oo federaalka, haftu inaa iskuulkan kasoo qayb qaadatiin. Ma aha baryo, waa qasab, waa iskuul garaash oo mechanicalkii iyo solar blankii everything lagu baraayo cunuga, asoo wax ah inuu iga dhex baxaan raba. Iskuulkan kaan keeno ku wax ah insha allah biidnillah inuu ka dhex baxaan raba. Marka magacayga mar kale aan ku soo celinaya Xaliimo Muuse, nambarka la iga heli karo waa 061 3 3 6 4 0 6 7 0. Waxa waaye waa eber 6 3 4 0 6 7 0. macalin deeq Cali Xasan oo kamid macalimiinta xaafadda New Kismaayo wax ka baraa ayaa isna ka hadlay muhiimadda ay leedahay sadaqada lagu bixiyo goobaha sidan oo kale ah. Sadaqada wax la bixida waxay leedahay waxyaabo aad u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay axaadiis iyo aayado qur-aan ah. Beerteeda aan u jeclahay beeraha oo beero duxa ah, waxaan u bixiyo yiri Ilaahay dartiisa aan u bixiyo yiri aan sadaqaystay. Beertana maaha beer ay yaanyo iyo cambi iyo galley ay ka baxayso, waa beer ay ku taalo 600 oo geedo timir ay ku taalay. Bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo bax masaajidka, geedaheedan uu harsan jiray, biyaheedana uu cabi jiray. Marka saas darteed walaalayaal, sadaqada ahmiyad aad u weyn ayay leedahay oo aaqari adduunba lagu liibaanayo. Kamaal Cali Cabdiwaaxid, Jubbaland TV, Kismaayo.